بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحابتي خالي يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج كي كحرن دمانتي ولكن عبد الله سلام محمد وهو تدين سو مرني سلام تيرن سلام خالي سر خالي قوتين سلام ولا تنمس شعالي محبه كبح دمانتي كل كين ادل كين وحال كو سو يوتيوب شانل كي يا فيسبوك بيج كي صحابتي خالي اي كو عصب فيسبوك بيج كي وحان كعصنا ان بيج كي لا غري سان سيتو كلا لي سو فالو غري سان ان شاء الله ودي لايمو سدا في سلم ميد صحابتي كو عصب يوتيوب شانل كي وحان كعصنا ان شانل كي سبسكرايب كريدان سيتو كلا بيت فورتا اصحابتي عصب او لو دري اصحابتي ورو وحان كعصنا ان فيديو اسكي لا غري سان كمنت ta hadda isan wax tala ama tusaale ama xitaa su'aali qotan insha Allah diilaadmo waan ka jawaabi doonaa labada dhinac ba haddii iga soo wadiisan Facebook iyo haddii iga soo wadiisan YouTube channel ka insha Allah diilaan. Okay, asxaabti qaliga waxa jira sharci wax ka bedel lagu sameeyay oo ka dhaqan galay wadanka Mareykanka maanta waxaan arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo social media isla dhimaaray sharci suba wadanka Mareykanka ka dhaqan galay sharci suba Donald Trump sameeyay oo maxkamadii sarbaastay waxa soo nikaad lahayd sharci maan sharci suba sharci wuxuu jiray muddo 100 sano ah oo loo isticmaalay dadka inuu deport gareeyo sidoo kale lagu aqbalada waxa loo isticmaalaa marka immigration ka dhanka immigration kan ka hadlaynaa public charge-ka siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaa laakiin waxaan ka hadlaynaa immigration ka oo ah qaybta oo naga sameynayo hadana dadka Soomaaliyeed dad badan oo waxaan arkay dhahay marka waa sharci cusub oo ka dhigaya arshan wax cusub oo dawladda aanu ay sameysanaya sharciga magaciisa horta waxa la yiraahdaa public charge ayaa la yiraahdaa public charge waxa loo la jeedaa ama magacaas loo la jeedaa dadka culayska ku noqonaya dawladda ama macnaheedu waxa la yiraahdaa dadka assistance-iga joogtada ugu baahan dawladda lagama hadlayo wax oo degdeg ah oo kale ama macnaheedu hala emergency dhacay ama arshan qofku wax oo degdeg u baahday wax laga hadlay waxa laga hadlaya in wax oo macnaheedu maxaa la yiraahdo income maintenance ay dhahan oo ah wax si joogto ah u baahan tahay oo xilli walba u baahan tahay iyo sidoo kale inuu yahay arshan ama haduu cash yahay inaad cash aad qaadato bil walba soo xadirto oo sida asaayo kale ama macnaheedu maxaa la yahay haduu san cash yahay waxna cash u yahayna ween assistant aad bil walba ama asbuuc walba ama sanad walba aad u baahan tahay oo si joogto ah u baahan tahay inuu yahay okay marka sharciga sidee loo isticmaali jiray sharciga waxa loo isticmaali jiray admissibility waxa loo isticmaali jiray oo qofkan waxa lagu go'aansan jiray inuu in admissible yahay wadanka iyo inuu yahay admissible inuu yahay waxaan u jeedaa waxa loo jeedaa admissible iyo in admissible waxa loo jeedaa qofkan marka fiisa u dalbado ama macnaheedu maxaa la yahay fiisa loo dalbado loo dacwoonayo ayaa waxa lagu kala go'aamin jiray qofkan wadanka Mareykanka jooga oo qofku dacwoonaya inuu yahay qof public charge ah hadii lagu define gareeyo ama lagu aqoonsado qof public charge waxa loo jeedaa qof macnaheedu maxaa la yahay dawladda ku tiirsan oo dhaqaale ka qaata okay uu saameyn ku leeyahay marka inta badan kuma lahan saameyn wax la yiraahdo qaxooti oo dhan saameyn kuma leh waayo waxaan odhan qaxootiga waxaa keenta dawladda dawladdu ayaga dadka inay wax siido oo nafaqeyso meel dajido oo waxaas oo dhan ay u sameyso iyada ayaa lagu leeyahay laakiin waxa waa dadka la daba taagan badanka waxa waaye inkasta oo guud ahaan public charge rule uu diidayo calashan qofku inuu dawladda ku tiirsanaado haddana dadka aadka iyo aadka control ku saaray waxa waa dadka fiisiyaasha wadanka ku yimid ama lotari ahaato dad badan waxaan arkay dhahay lotari bisa loo sameeyay maya lotari loo sameeyay dadka isku dacwoonaya ayuu u badan yahayba ayuu u badan tahay calashan in ay calashan ay aad sameeyaan ugu yaraato tusaale kale wadanka Mareykanka ayaa joogta qof ayaa u dacwoonaysa adiga ayaa background-kaaga la baaraya qof public charge ma dhahay public charge hadii aad ahayd marka qofkaas ay taadu dacwoonaysa soo fiisa ku helaa way adkaanaysa okay sidoo kale hadii aad adigu si shakhsi aad u imaanayso wadanka Mareykanka ama macnaheedu waxa la lagu dacwoonayaa marka hore dadka waa la baara oo baaritaan ayaa la sameeyaa waxa la yiraahdaa tusaale kale qof marka wadanka Mareykanka imaanayo oo calashan fiisa oo madal badan sida lotari oo kale oo suusi shakhsiya oo apply gareystay hadii uu ku imaanayo kale mid shaqo ugu xorba ku imaaday waxa la weydiiyaa affidavit of support ayaa la weydiiyaa tusaale kale aniga ayaa wadanka Mareykanka jooga aniga ayaa form ku buuxiyay waxaan qofkan anaa caawinayaa anaad kafaala qaadaya cuntadiisa meesha uu siixa lahaa wuxuu dhan anaa kafaala qaadaya aniga ayaa qofkan u taaganayaa niri marka waxaa aniga mas-uul aan ka ahay qofkaas muddo kooban inaan mas-uul ka ahaado sanad inay tahay ayaan filayaa weli maaha sabiican u baaray laakiin muddo kooban oo sanad inuu ku kooban tahay aan malaynaya ayaa waxaa laga rabaa inaad arshan qofkaasi aad mas-uul ka ahaato maadaama aad adigu affidavit of support aad siida qofkan aad tiri form ku buuxiso tiri aniga ayaa kafaala qaadaya okay marka qofkaas aad kafaala qaaday hadii qofkii dawladda u baahday oo public charge uu noqday labadiiniiba sidaas ayaad calashan aad baxad ku geli kartay tusaale oo kale qofkaanayto affidavit ka sameeyey wuxuu mutaysan karaa xataa in la deport gareeyo calashan uu mutaysan karaa waayo waxaa loo isticmaalaa immigration marka laga hadlayo dadkana waa lagu deport gareeyaa oo qof public charge noqda oo aan rabin inuu public charge noqdo waraaqa saxiixday inaad isku filan tahay oo aadan doonayn dawladda Mareykanka waxba ka rabin ama qof ayaa ku saxiixday affidavit of support ayaad heshay markaad wadanka soo gelaysay qofkaas hebel ayaa taageera ayaa tiri markaad gashan waxaa noqotay public charge aad noqotay oo dawladda ay si joogta ugu baahday marka qofkaasayto waxaa macquulaba in la deport gareeyo oo waxaa loo isticmaalaa deportation ama wadanka in qofka laga saaro oo calashan laga tarxiilo qofkii tarxiilka ayaa loo isticmaali karaa sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa qofkii inuu lagu reject gareeyo intuusan soo gelinba in lagu reject gareeyo ama lagu deport gareeyo marka sababta sharciga loo sameeyaa waxay ahaydba deportation iyo waxay ahayd admissibility
جراوند واحد واحد لا ان شاء الله دي لين من انا تسد انا هذا ويب سايت كود انا كنت تسد انا ان مرك يو سامينا يا قحوتي وكله بدن كتاس ما سامينا يو ان علشان وحيابها امرجنسي كا امام معناها محلها هي ان قفكه ودي سكب احسن وكله ان علشان سامين بدن كوم لها ايلي لكن اي روح حد ايليين وانا تسد انا مرك وحي ان قضب كان هدي اد سميسو شرح روح لي قلب كان هدي اد سميسو اساس سميسو ان علشان ان بابليك تشات ميتيد وقف بابليك تشات هان لو اقون سميت بابليك تشات وحالي لها هي قفكه دولته سيد توسكا او بان سيد دتك اساسا قاطو وحا سو نسمي اوكي مرك وحاول اكسن مرك علشان قفنا ادعو وترتب waadintina qof dacwooto wadanka aad keento hooyo aabo een qoyska qofka tirsan aad keento dadka tirtid ama aanugaaga ama ninkaaga ama haaskaaga waxa soo inaad keento walaalka waxa soo inaad keento dadka tirtid waxaad ka fogaataa wax jiraado public charge aan noqoto ama dawladda een calaashan u baahato si joogta aad ugu baahato een waxaan soo inaad dadka Soomaaliyeed een badanka dawladda ayagoo ka qaadanaya ayagoo section 8 ku jira ayagoo oo macnaheedu waxa laa low income saga jira ay hadan waxay rabaan in qofka loo dacwoodaan asoo public charge dawladda ku tirsan een macquul ma markii qof affidavit uu sameeyo affidavit uu support uu sameeyo adaa dawladdu ku tirsan hadaa tirada ka waran qofkaas hebla ana ka faala qaadayo ad waraaqda foomkaas u siiyo macquul ma noqonaysa anaga hadda wax ku siinay sidee waxa way calaashana ad qofkaas u ka faala qaadaysa hadu leeyahay marka een badanka wuxuu sameeynaa dadku wuxuu dacwo lahaa iyo qofkii fiisada toos u codsalaha inta buu sameeynaa een lottery go kale buu sameeynaa een waxyaabo badan buu sameeynaa lottery soo sameeynaa oo kale tusaale een waxa tiri een qof hebel ayaa caawinaya qofkii waa la baaraya haddii maalin uu public charge noqday kuma caawin karo marka waxaad weynaysaa qofkii wadanka Mareykanka inaad timaado ka caawin lahaa oo macnaheedu waxa la waraaqda ama foomka affidavit ka ku saxiixilaa affidavit of support waxa la yiraahdaa qofka oo ballan qaada oo dawladdu ballan qaaday yiraahdaa qofkan aniga ayaa marka wadanka imaado caawinayo oo waxba u qabanaya okay marka haddii waxa leeyahay qoloyinka dawladdan eeday waxa leeyahay dadku waxay ay kala dooransiyeen hadii ay yihiin dawladda Trump iyo dawladda hadda jirta waxay dadka kala dooransiyeen wax inay wixii u baahnaayeen ay helaan ama dadkii ay jeclaayeen inay helaan tusaale kale hooyada walaalka qoyska qofka soo kamid ayaad rabtaa inaad wadanka keentid waa jeclaaleed inaad la noolaato laakiin waa inaad iska ilowdaa waxyaabihii aad u baahnayd sida inaad caafimaadkaaga calaashaan aad hesho kale medicaidka inaad hesho medicaidka waxyaabaha exemptioniska oo la yiri calaashaan lagu soo daray inuusan kamid ahayn public charge aan loo define garan karin ayaa lagu soo daray laakiin asaga ruuxiisu dadku waxaysan arkaynin inaad calaashaan medicaid lagu daro medicaid kuma aha public charge ama waxyaabaha calaashaan keeni kara in la yiraahdo calaashaan qofkan dawladdu ku tiirsan yahay maaha inaad istiraam ah waayo haddii aad iska sanad kasta mar walba oo sanad kaa dhaco aad soo cusboonaysanayso oo si joogta u isticmaalaysa medicaid waxaa la yiraahdaa waa caafimaad aad isticmaalayso oo calaashaan dadkan aqoon ayaan ka hadlayaa oo wadanka banaankiisa joogo kale waa kaar caafimaad oo isticmaalayso oo isbitaalku aadayso ood isku daaweynayso ood ciyaal ku daaweysanayso oo calaashan kaa ka fargarinaya dawladda adigu waad iska kaarkaas ayaa taaganaysa waa la marsanayaa isbitaalku marsanayaa kadibna dawladda ayay lacagta ku dalacanayaa marka kaarkaas oo kale haddaad isticmaalayso wuxuu meesha ku qoran inuusan public charge yahay laakiin hoos footnote-ka ayaa waxaa kusii qoran tahay in haddii aadan wax badan isticmaalin calaashan asiga ruuxiisa kuma qorno laakiin marka waxaa la tixo waan intu doonaa haddii la idmo ayaa hoos waxaa kusii qoran calaashaan in aysan waxaanu ahayn wax oo joogta ah inaysan ahayn okay marka dadka dawladdu waxay kala dooransiyeen leeyahay ama inay waxay u baahnaayeen helaan dad waxaad u baahnayd aad go'aansato hooyadaana wadanka ma keeni karaysid macnaha maxaa laa aabahan ma keeni karaysid qof kale ma keeni karaysid waxaad u baahantahay maxaa loo jeedaa SSI-ga kale ayaad qaadataa oo waxaad u baahantahay oo aad rabto soma marka waxaad ka samraysaa dadkaaga inaad keentid sidoo kale haddii aad wixii aad u baahnayd meel iska dhigtana dadkaaga ayaad keeni kartaa marka ama wixii aad u baahnayd ayaad iska ilaabaysaa oo noloshaada caadiga aad ugu baahnayd ama waxaad iska ilaabaysaa dadkaaga labada mid dooro dadkaada dawladda eedayahay ama mucaaradka kuwa waxay leeyihin labadaas ayay dadka kala dooransiyeen okay asxaabi marka waxaa wanaagsan qofka macnaha maxaa lahaa soomaaliga inta jooga qof kastoo soomaaliyeed wuxuu ku rajo weynyahay ku hanweynyahay inuu dadkiisii keeno ama macnaha maxaa lahaa u dacwoodo laakiin haddii aad hooyo u dacwoonayso ama walaal u dacwoonayso ama xaas u dacwoonayso ama caruur aad u dacwoonayso waxaad u baahan tahay inaad is ilaaliso oo aad hubiso inaada public charge aad ku jirto okay asxaabi websiteka ayaan rabaa inaan kusoo hadii lahaydmo public charge-ga waxyaabaha ay u yaqaaniin waxyaabaha exceptionska ay u sameeyeen waxaan waa islaarki doonaa hadii lahaydmo ila socda insha allah asxaabti qaaliga oo meesha inshaallah hadii laadmo waxaan idinka tusi doonaa oon idinkala socodsii doonaa hadii laadmo isla arki doonaa horta sharcigan muxuu yahay meelaha kala duwan uu soo maray public charge maxaa ka dhigi kara ama qof dawladda ku tiirsan maxaa ka dhigi kara oo macnaha maxaa lahayaan wuxuu dacwo karin amaan qof affidavit sii karin amaan qof damiinan karin amaan qof kafaala qaadi karin waxaas war maxaa ka dhigi kara maxaa kaa dhigi karin muxuu dhibaataa ku keeni karaa hadii aad public charge noqotid amaad qof dawladda ku tiirsan oo dhaqaale ahaan ku tiirsan noqotid horta update-ka waxaa la sameeyey October 2019 la sameeyey maxkamado badan ayuu maray maxkamado badan ayaa reject gareeyo diiday sidoo kale asxaabay laakiin markii ugu dambeysay oo macnaha maxaa lahaayey waxaan oo dhan ay soo gebagabeynayaan waxaa ansixisay oo meel marisay maxkamadda sare maxkamadda sare waxaa leeyahay laba nin ayaa joogta oo macnaha maxaa lahaayey Donald Trump uu hayray marka labadaas nin ayaa waxaa leeyahay ninka si adag ula shaqeynaysa okay waxaa la yidhi sharcigan waa sharci cusub ayay dadku leeyihiin sharcigan dad sharci cusub maaha
walaalayaal waxa lagu soo dhaqmay public charge has been part of US immigration law for more than 100 years as ground for inadmissibility and deportation ayshii naskiil aan soo yaal rabaa moqti okay aan wali ku soo dhaweyn dadka qaar ah waxa waxba arkin moqti okay hada meeshaan waxa leedahay adarktaan and public charge wuxuu ku jiray een sharciga macnaheedu waxa la immigration ka wadanka Mareykanka wuxuu kamid ahaa ama lagu dhaqmay in ka badan 100 sano ayuu ahaa okay oo loo isticmaalay oo lagu saleenay marka macnaheedu waxa la qof la deport gareenayo wadanka laga tarxiilayo ama qof marka la diiday waxyaabaha in dadka loo fiiriyo ayuu kamid ahaa ay leeyeen okay een marka een macnaheedu maashi yaa la waxa hadda waxa lagu sameeyay wax ka bedel sidoo kalena een waxa la joojiyay dhashaan een ilduuf kiraaye macnaheedu waxa la hayay iska kormaray si sax ah ayaa macnaheedu waxa la loo meel marinaya een wax ka bedelka lagu sameeyayna sidoo kalena waa la meel marinaya een laakiin sharcigu sharci 100 sano ay ka badan soo jiraayo waxa okay marka background kiisa ayuu mention ka hadlayaa een okay macnaheedu waxyaabaha uu taabanayo mugtay waxaa kamid ah oo isan dadku fahansaneyn an individual seeking admission to the United States or seeking to adjust status to permanent resident haddii xitaa aad waddanka Mareykanka joogto oo aad isku dayayso inaad green card heshid feria oo aad isku dayayso inaad green card heshid ayada ruuxeeda ayaa saameyn uu kugu noqon karaa uu saameyn ayuu kugu yeelan karaa haddaad adjustment for your residence haddaad xitaa raadinaysid oo aad rabto adjustment waxaa loo jeedaa calshaan inaad wax ka bedesho oo aad calshaan aad ka dhigto calshaan macnaha maxaa lahay kama soo qaad qaxooti ayaad ahayd ama macnaha maxaa lahay qaxootiga sharciga ma sameynaayo laakiin hadda tusaale un baan soo qaadanaya waddanka ayaad fiisa ku timid weli green card ma aad helin tusaale kale weli ma aad helin marka waxaa rabtaa inaad green card kesho oo apply gareyso waayo waddanka fiisa ayaad ku timid waa iska wax caadiya oo macnaha maxaa lahay waa common sense waaye oo dowladda Mareykanka way ogtahay inaad calshaan fiisaha aad ku timidna way ku xiran tahay hadduu fiisaha aad ku timid yahay fiisa kuu ogolaanaya inaad green card sii raadsato marka fiisaha iyadoo la fiirinayo haddii aad isku dayeyso meesha waxaa ku qoran fiiriya haddii aad isku dayeyso an individual seeking admission to United States or seeking to adjust status to permanent resident haddii aad tahay qof isku dayaya inuu waddanka Mareykanka yimaado ama macnaha maxaa la raadinayaa inuu adjust gareeyo ama wax ka bedelo residency-giisa fiisa ayaad ku timid fiisa ayaad ku joogtay green card-ka ayaad rabtaa inaad fisho waayo green card-ka marna waxaa laga soo apply gareeyaa banaanka marna gudaha lottery-ga dadka lottery-ga kala banaanka ayay calshaan macnaha maxaa la badanka soo apply gareeyaan okay marka qof kasta oo public charge ahaan lagu helo waxa waaye inuu public charge noqday oo calshaan uu ku lug yeesho calshaan public charge ama qof u dacweynaya public charge noqday ama asaga ruuxiisa ayaa isagoo oo raba inuu statuskiisii macnaha maxaa lahayay bedelo oo calshaan uu ka dhigo kale tusaale isoo fiisa ku yimid fiisi wali haysto raba inuu green card bedesho haddii labaduba ay dhacdo qofaa qof u dacweynaya public charge ayuu noqday dowladda ay wax ka qaadan jiray ama si joogta uga qaadan jiray ama calshaan macnaha maxaa lahayay qof ayaa wuxuu rabaa inuu wixiisi wax ka bedelo oo waddanka Mareykanka ay joogaan labaduba waa inadmissible haddii lagu helo inay public charge yihiin oo dowladda ay ku tiirsanaadeen macnaha maxaa lahay dhaqaale ahaan okay marka waa calshaan waa rejection ayaa hore laga siinaya ama diidma ayaa lagu siinaya okay marka public charge maxaa la yidhahdaa yaa sax public charge ayaa lagu magacaabi karaa qofkan waa public charge waa qof dowladda ku tiirsan yaa la dhihi karaa okay waxaa la dhihi karaa public charge aan highlight idiin mariyo si waxaan ka hadlaya aad u fahantaan marka public charge waxa waa qof as an individual who likely to become primarily dependent on the government for assistance for subsistence okay as demonstrated by either the receipt of the of public cash assistance or for income maintenance okay marka meesha waxa waa aan iska fogeeyo meeshan waxa uu jeedaa calshaan qof kasta oo dowladda dhaqaale ahaan ku tiirsanaaday ama ugu tiirsanaado calshaan inuu dhaqaalihiisa ama macnaha maxaa lahayay noloshiisa uu ku kabo oo calshaan tusaale oo kale incomekeyga uma filna dowladda kabitaan ayaan uga baahanahay ayuu yidhi ama dowladda ay wuxuu ugu tiirsanaaday si waqti dheer ayuu wuxuu ugu tiirsanaaday inay ka taxadarto sida caafimaad oo kale ay siisay service ayay siisay cash maa waxa waaye qaybtan ayaa cashka ah qaybtan kore ayaa cashka ah oo calshaan cash ayuu dowladda ka qaadaa si macnaha incomekiisii loo kabo oo incomekiisii oo shaqaysanaya ayaa kabitaan u baahan ama macnaha maxaa lahaa dowladda ayaa service kale waqti dheer siinay sida caafimaadka kale oo dowladda ayaa expense ka bixinaysa calshaan expense ugala isbitaal ayuu aaday waxaas oo dhan ayaa calshaan dowladdu expense aan ugu bixinaysa ama cash ayay siidaa qofkaasi waa public charge maahan calshaan barnaamijyada aan intusi doono dhan waxaa laga yaabaa in laga tilaabsado la yiraahdo
intaas oo macnaheedu waxa la hayay ee sanad dawladdu waxa ku siinays public charge ayata and okay barnaamijyada horan uga sii soconayna ee public charge marka qofka loo macnaheedu waxa la hayay ilaa public charge waa qofkaani waxyaabo la fiiriyay jira sida age ko kale health ko kale family status ko kale waxa loo jeedaa daada caafimaadka qofka xaaladda family kiisa ay ku sugan yihiin waxa uu heesto and dhaqaalaha uu heesto aqoontiisa skills kiisa iyo leeyahay waxa soo naya la fiiriyaa okay no single factor other than lack of affidavit of self-portivity required to determine whether an individual is public charge. Okay, marka meesha laga hadlayo marka waxa ku leeyahay benefits subject to public charge consideration. Benefits ka ama macnaha maxaa lahaayay in waxyaabaha dawladda aad ka heshid ka dhigi tara public charge maxkamada waa kan odag ugu weyn waa kan waa SSI. Haddaad SSI qaadatid anigu ma ogi xilliga uu bilaabmayo ama xilliga laga soo bilaabo waxaa laga bilaabaa waxaa laga yaabaa haddaad hore u qaadan jirtay xitaa inay calashan hadda ku fiirinayaan laakiin kulli sharciga waa ku dhex qorantahay waana soo fiiri doonaa insha allah haddii ilaahimo muddada ay fiirinayaan waayo sharcigaan xilligaas ayuu dhaqankaa lama dhihi karo boqol sano koor ayuu waa ku doodi kartaa dowladda hadda jirtaahay sharcigaan boqol sano koor ayuu jiray marka laba sano koor ma bilaabin laakiin updatekani wuxuu bilaabay 2019 marka ilaa 2019kii inay ka bilaabaan waa laga yaabaa okay sidoo kale barnaamijkan oo kale haddaad sidoo kale ku jirtid waa isagana public charge waa oo dowladda ku tiirsan tahay waxaa la yidhaa TANF haddii aad qaadato waxa waaye waa sidoo kale public charge ayaa ku jirta okay marka asxaabi waxaan rahnay aan isla aragno marka barnaamijyada ama benefitska aan ka dhigi karin public charge kanoo kale cash ayaad qaadataa kanna macnaha maxaa la sidoo kale waa calashan waa barnaamijyo aad waqti dheer inaad u baahato oo aad dowladdi ku tiirsanaato oo dhaqaal ahaan ugu tiirsanaato okay barnaamijyada aan ka dhigi karin marka medicaidka oo kale and health insurance laakiin meeshaan sir weyn ayaa ku jirta dadka sharciga ama macnaha maxaa laahay policieska qoro ama ruliska qoro waa fahmi karaan okay meeshan waxaa lagu yihi medicaid and other health insurance ayaa lagu yihi kadibna baraket ayaa lagu furay baraketkiina inta ayaa lagugu soo xiray haddii medicaidka iyo health insuranceska kale haddaad saan u isticmaasho intaan bisadaa u isticmaasho tusaale oo kale cudurada talaabka kale aad u isticmaashay ama macnaha maxaa laahay symptoms iyo waxbaad isku aragtay markaasaad anta daftarkataad calashaan isbaartay okay sidoo kale waxaad communicable diseaseska ayaa calashaan ayaad symptoms isku aragtay kaas waaye sidoo kale clinic ayaad maalinle aaday oo aad soo fiirisay short term rehabilitation waqti yar waxyaabo qaadana ayaad samaysay rehabilitationku anaga laguma badna haddaana soomaali oo dadka drugska isticmaalay waxaas ayuu la jeedaa intaas aad u isticmaalayso kuleeyahay marka waxa la yihaahdo medicaid iyo health insurance dhib malaha ayaa lagu yihi intaas bis waxa laga hadlaya waa intaas ugu laakiin haddii aad tahay qof soo cusboonaysiista kaarka oo sanadba sanad ka dambeya soo cusboonaysta oo ku tiirsan boo shaqo ka dhigtay oo caafimaadkiisa wax walba ka dhigtay public charge ayaa tawaayo intaan ayaa ku tusaysa aditan support for long term institutional care haddii aad ka dhigato bis waa okay sidoo kale kanoo kale isagana ma ahan ayay leeyihiin laakiin kanoo kale tusaale kale waxa laga hadlaya waxa waaye waxyaabaha public charge lagu noqonay tusaale kale hadda tanfiiri waa national school lunch and school breakfast program waa dadda macnaha maxaa laha iskuulka tago cuntadii la siinayo kale laguma noqdo housing benefits asiga ruuxis waxbaa ku jira waayo haddii aad shaqo ka dhigato oo xilli walba un aad calashaan meeshaas istagnaato housingka waxaa soo geli karo kale ama macnaha maxaa laha waxaa noqon kartaa housing waxyaaba badan ayaa soo geli kara marka waxaa la rabaa inaad iska fiiriso housingo kale haddii guri lagu siiyo kahor oo aad ku noolaato oo calashaan dowladdu gurigaas kusado gurigaas aad baahi lama dhaafaan ay tahay ila dowladdu ku diidi mayso waxaad u baahan tahay xuquuqdaadii asaasiyaadkaheda macnaha maxaa laha humanitarian assistance kuma diidi karto dowladdu kuma diidi karto oo xuquuqda aadanaha ayaa ka baxda ayaa leeyahay laakiin haddii dowladdu guri ku siido dee waa public charge ayaad noqonaysaa laakiin meeshan housingka wuxuu ujeedaa qof oo qof homeless oo kale ama macnaha maxaa laha meelaha dadka shelterku ay seexdaan oo kale housing ayaa loo sameeya soo maa waxyaaba noocaas oo dhan ayaa kusoo hoos geli kara housingka marka laga hadlaa laakiin gurisiin maaha ama section 8 maaha waxaasoo dhan waa soo hoos gelayaa okay waxay noqonayaan public charge okay sidoo kale child care services kale isaguna maahan ayay leeyihiin laakiin waxaasoo dhan haddii aad iskuul tartay oo kale iskuul publica dhigatay oo kale maahan isaguna waxaasoo dhan ma noqonayaan job train ayaa qaatay ma noqonaayo marka waxaasoo dhan wadid qodob kale ayaan rabaa inaan idiin sheego marka hore waxaan kugu sheegay in qofka lagu deporti karan karo ama lagu tarxiili karo horena wixii waxyaabii loogu isticmaali jiray ay ka mid ahayd sharcigaasi meeshan waxaa ku jira marka dadka green carka heysto haddii citizenship ay apply garaynayaan ka waran ayagoo public charge noqday waa lagu dhinaay garan karaa ama waa lagu diidi karaa saad u taqaan ay inta maxaa ku qoran in general lawful permanent residents who currently possess green card cannot be denied US citizenship for lawfully receiving any public benefits for which they are eligible meeshan waxaa waaye haddaan soo qulaaseeyo
dowladda waddanka maraykanka uma diidayso qof kasta oo green card haysta inuu noqdo citizenship ama muwaadin waddanka maraykanka u dhashay ama kasoo jeeda inuu noqdo oo muwaadinimadi la siiyo looma diidayo because inuu qaatay awgeed looma diidayo public benefits ama dowladdu wax ay bixiso oo eligible u yahay ama macnaha maxaa lahaa maxaa yiraahdaa calashaan uu qaadan karo wax uu qaadan karo wuxuu qaadan karo waxaa loo jeedaa calashaan wax uu sharciyan u yeeshay laakiin ogow waxa uu ka hadlaya markan waa qodobada waxaan la yiri marka horaa public charge kuma noqon karaysid ayuu ka hadlaya laakiin kuwaan haddaad samayso waxaa meesha ku jirta waa lagu diidi karaa adoo green card haysta ha isku qaado waxa faraha ka qaad marka dadka soomaaliyeed dhegaysanaya ee maraykanka ku nool oo rabay inay dad u dacwoodaan waxaan u sheegi lahaa anigu kolley sharciyaqaan mihi laakiin waxaan idiin sheegayaa oo anigu sharci advice sharci consultation consultant mihi dhanka sharciga laakiin wax meesha laga fahmaya waxa waaye haddii aad rabto inaad dad u dacwooto iska ilaali haddaad green card haysato oo aad rabto inaad citizenship laga raysa iska ilaali public charge hasku noqon maxaa la yihahda SSI-ga iyo T A N F-ka hasku qaadan.